السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن أصحابي ميلكستو أتشوكتان صبح وناكسن وصبح نمو السبتي تاريخنا أي كوبيغان تاي صدن كبشر نوفمبر سنة كالباكون إيا أفر إيا لباتن هدبا برنامج كينا صبح نمو ساكي وحانو كسو قد بنا آلابا وراركي اغوا وينا إدعاي تانيو انتينو كلامغني dunidu maxaa waagu ugu bariyay saakay xalay maxaa lacay intaynu kala maqnay maxaa soo kordhay warar waaweyn oo dhacay baan idin hayaa saacadihii la soo dhaafay waxaan ka hadli doonaa hoggaamiyaha xisbullah oo xalay hadal jeediyay hadalkaasoo lagu sheegay inuu ahaa kii ugu horeeyay markii xabad joojinta la isla gaaray dhowr arrimood uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta Falastiin iyo Gaza warkaas aad baa loo sugay muxuu sheegay tafaasiil baan idin kaga hayaa waxa soo kale aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa xabad joojintii oo la sheegay saacadihii la soo dhaafay mar kale inay ku tumatay Israa'iil oo ay duqeymo sameysay madaficna ku garaacday koonfurta Lubnaan barnaamijka waxaa soo kale ku maqli doontaan saakay oo sabti ah masaaridii waxay u yeertay Hamas si ay ugala hadasho xabad joojin sida looga hirgelin karo Gaza hadaba wafdi ka socda Hamas ayaa la sheegayaa saaki inay u ruqansadeen oo ay ku wajahan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar iyana waxaan idin kaga hayaa xog iyo tafaasiil ciidanka Israa'iil saaki waxay sheegayaan xalay in la soo weeraray dhanka bariga wax ka yimid oo loo maleynayo daroon in Israa'iil lagu soo weeraray taasoo ka dhigan inay ka dhabeeyeen muqaawmada Ciraaq iyo Xuutiyiintu inaysan iyagu xabad joojin shaqo ku lahayn inta Gaza hawshu ka socotana ay nagta ka gelinayaan Israa'iil wararkii ugu dambeeyay Suuriyana waan idiin hayaa qolyihii halkaa isku haystay maamulkii Bashaar iyo mucaaradkiisii Sunniga ahaa halkee kala marayaan iyaguna warar baan idin kaga hayaa dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddaad nagala socoto nadaarashow fadlan barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba waxaad toos uga daawan kartaa Nadaara TV halkaas ayaad u wareegaysaa haddii aadan subscribe ka samaysan fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV si aad u hesho barnaamijyo ku saabsan layaabka, wararka, qisooyinka iyo waxyaabaha taariikhiga ah. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.